gabdho badan oo ka mid ah dhalinteen waxay in badan ka cawaadaan inuu wax akhriskooda yar yahay, sidoo kale wax xifdintooda inay yar tahay, sidoo kale hurdadooda inay yar tahay, xanaaqooda iyo ilaawshahooda inuu badan yahay. Intaa in ka badanba ma isweydiisay asbaabaheeda iyo waxyaabaha kalifa. Markaa inta aan muuqaalka gudaha u gelin, fadlan na wadaag walaalaha kale insha Allah. In badan oo ka mid ah gabdhihiina waxay ka cawaadaan madax xanuun joogto ah, xanaaq tiro badan, walwal iyo walbahaar, murugo joogto ah, iyo inaysan ba dadka la heshiin karin, waalidiintoodii ku afcelinayaan, waxyaabo kaloo intaa kasii badan. Haddaba dhibaatadaasi dhibaato ka badanba maxay kaaga imaatay? Nala joog oo muuqaalka inoo sheergaray insha Allahu tacaala. Anigoo soo koobayo, waxaan insha Allahu tacaala isku geyn doonaa dhibaatooyinkaagii xalkoodii. Waxyaabo badan ayaa kaa qaldan ee noloshaada ka mid ah, raadad xun ee noloshaada ka mid aad adigu ku sugan tahay ayaa jiray baabi'i. Cilaaqadad ilaahay la leedahay way yartahay markaa wanaaji. Cilaaqadad ilaahay la leedahay dib u raaco wax badan ayaa kaa qaldan ee inaad saxdan isku day. Goobaha bulshada ee aad dareemeysa inaad markaa ka dhex muuqato, isku day inaad isqariso ee aadan ka dhex muuqanin. Gabdhaha waxa ay dhibaato ku qabaan goobaha laisugu imaado waxay jecel yihiin midba midda kale inay kasii muuqato, waana sababta xanuunka markaa ku hayo. Waxaan ku leeyahay, beecadaadi wanaagsan dad baanan ogoleyn oo kugu ilaysanayo, qosolkaaga iyo dhoola caddayntaadi wanaagsan dad baanan ogoleyn oo kugu ilaysanayo, raxada tirada badan ee aad haysatana dad baa kugu ilaysanayo, sabarka badan ee aad adigu leedahay dad baa kugu ilaysanayo, musnaanta wanaagsan ee akhlaaqdaadi dad baa kugu ilaysanayo. Maadaama ay sida ay tahay, nimcooyinka uu rabbi ku siiyey dad baanan ogoleyn inaad sii haysato. War walba rabbigaaga xiriirkiisa wanaaji, rabbigaaga xiriirkiisa adkaysi. Isteexadan waxay kaaga imaaday walaalkaaga Cali Yabna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo.